soo dhawaada dagaalka aad maqashay oo camaara ka dhacay oo galabta camaara dusheeda ka dhacay isgoyska tiinka meesha loo yaqaano oo ay isku jiraan waddada bacaadweyn ka timaada isgoyskana la yiraahdo bacaadweyn markii laga yimaado isgoyska meesha lagu tilmaamo oo dabcan ay ku kala leexdaan waddooyin kala aada bacaadweyn iyo waddo kaleoo xiliba inay aadaan jeclahay anu dhulka ma kala aqaan sida la ii soo gudbiyey dagaalka ka dhacay galabtay qaabka ku bilowdaan kuu dul istaagayaa wareega iga hor wareeg ayaanta waa ay hor istaagtay sheergareeb meel walbaba gala oo ka hor wareeg camaara sidaa wada ogtihiin waa laga soo baxay qawaarijtuna xala way soo gashay dibayna uga laabatay meel 7 kilomitr u jirto yacoos la yidhaahdayna xala ku hoyatay saakana 15 nin camalay usoo direen oo kormeera wax joogana ilaa haddeertaan male anaana og inaan la joogin galabtay adugu markay ahayd 9 saac oo galabnimo soomaaliya marka way eedo hoobiye waxay ku bilaabeen iyo sub iyo dhashiiki bacaadweyn dhankeeda ay ku bilaabeen markay ku bilaabeenna ciidamo ag joogay aad jiray oo shalida horeba lasoo dilo 12 baabuura iyo ciidan tiro badan oo macawisleeya oo darawishta galmuduga waa lasoo aaday bartii laysugu yimid waa la askeeyey digada looga dhigay wuxuudii la fakadeen isgoyska meeshii 12aad deganaan jirtay oo isgoyska bacaadweyn iyo camaaro barta loo yaqaano ay xabadu ka bilaabatay muddo xoogaa ahay socotay intii ka bacdina waa la kala qoraxa dhacsaday qoraxaas ugu dhacday nimankii addeertaan dadka deegaanka oo miyiga degan waxay ii soo sheegeen baabuurta galabta ku dagaalameen inay la dhaafeen yacoos oo sugagii wixii dhammaa halkaas u maateen oo ay gadaal u kaxaysteen laakiin ma caddayn karo mana xaqiijin karo ciidankii qawaarijta ku dagaalama meeshaas inay ka tageen iyo inay joogaan maadaama ay dadkii shacabka oo warbixinada ka heli jiro dhan ay taleefanadii ka aruursadeen xalay kana baarkinteen qaarna waa u celiyeen qaarna sidii uga haystaan taleefanadii warbixinada isiin jiray oo ugu badnaa qawaarijta haysata oo qabanaysa marka waxaan kuu sheegayaa kuu xaqiijinayaa ciidamada soo dhaqaaqay oo yimid waa ciidankii daraawiishtii galmudug ee beesha sacad iyo danab nimankii la dhihi jiray weeye nimanka la dagaalama galabta isgoyska kula dagaalamay xaqiiqada runtaa anugu dadka dul istaaga ciidankii beesha saleebaan ee baxay ma tegey mase waa soo laabanayaa warkii ugu dambeeyaan kaa dabageynayaa meesha la yidhaaha xilibi saaka gogoshii ka dhacday ilaa haddeertaan way socotaa aan kula hadlayo caawadan 900 waxaa laysku afgartay in ciidanka la celiyo waxaa qadka lasoo gelinayaa oo la sugayaa xildhibaanadii beesha saleebaan xaqii ka maqnaa iyo xuquuqdii ka maqnaa ciidankan inay meel saaraan caawadan isla caawana ciidanku ay ku laabtaan camaaro ayaa la qorsheynayaa luku galaa anugu runtaan soo sheegaa xaqiiqdan soo sheegaa been ma soo sheego xasan sheekh maxamuud caawi shiiqii xilguntadaaha fariinu u wada xasan sheekh maxamuudow anugu dadka warka kuu qarqariya maahi runtaan kuu sheegaya dagaal baad gelisay reer galmudug shabeellada dhexaad dagaal gelisay hiiraanaad dagaal gelisay markii dagaalka la galo qofkii dagaalka wadi lahaa waa adiga haddaad ka seexatidna cid dagaal kuu wadaysa male ujeedka qawaarijta lagula dagaalayo oo kursiga aa ku fadhidid ka yimidna waa adiga dadka ama say qawaarij ula degenaayeen ha ula degenaadeen ha ku dirin nimankaan qawaarijta dadka shacabka ama dagaalka markaad dadka u dirtid shibta iyo taleefanka aan la qabanayn iyo ciidankaagii raggii milatariga a xukumay oon soo xiriirinayn dadkii dagaalamayay oo aan ju u dhahin naga jooji mudana madaxweyne waa kaa codsanayna waa kuu sheegaynaa siyaasadda arrimaha dabadda waa ka shaqaysa laakiin tii gudaha waa curyaantay runtaan kuu sheegaynaa beledweyne diyaaradu kama degi karto waa shibay shib galmudug xanaa ka socota oo laleeyahay xasan sheekh suxuno noo galay meeshaa la yidhaa koonfur galbeed waa u jeednaa puntland waa go-doontay mudana madaxweyne siyaasadda gudaha usoo laabo ragga siyaasiyiinta ku mashquulinayana ka soo laabo intaasan tala kugu siinayaa caawa dagaalka aadna gelisay oo qawaarijta lagu qaaday adaa madaxweynaha bajetkeedana adaa lagaa rabaa waddankan adaa madaxweyne ka ah qaanadii ugu weyneed oo wax kusoo dhacaya dhaqaaluhuna waa adiga
ومقع الصومالية ومدى الصومالية مقع إذا وحكسوا قادي مدنا مدى حويني دتك دقالك قلي في رقار أولهات إذا مدى في رقار أولهات حقوق دونا هلا بحش انت اسم كودا في ما يعاو رقا بيلها أو لابتي مدى اللي هي كان ريحة السليبار مدى اللي دعايد حن وحق بدنا يكسوا عط ريحة السليبارو للكو دي الله قبط ويدفع عن وهين جيسي المها وفريو مرض يعني كده على الريحة السلامارو مرض السوء الشدة واحد اللي انت قال لي وانين هوية ده الشيء ادين كنا هوية ادين الشيء قرية وطاني كنا قرية ودتين وانين انه هبل هبل وتقنين ولي بنكا كعريسين استكدعي هبقيننا لما كان سوفياشا او جيسياشا رهن يتشبننا ان دقال كهراء وقرأ كتشد حوليهن يحنيهن يددكينا كتشد ريحة السلامار انت سايكنا لي قرد عفو ماي ادي اد وشيقي حلقو انت ده